الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد طبعا هذا هي الإسلام كدتك برت وحاكم ولا الليال أما نذا دتكنا يكسر أبحانا أما نذا ووحا الدينة أمرتي وحين كم تايتاسي أخلاق أكسن أي بلش كتري كرتو شيء اللي جوجو أمان سدي magaca uu wato waxaa weeye walaalayaal in shayga uu qofku kugu aaminay uu qofku ka aamin noqday shaygiisa inuu cabsado naftiisa kalsooni wuxuu ugu qabaa shaygiisa inuu u badbaadayo shaygii laguu dhiibtay iyo xoolihii iyo wixii lagugu ammaanaystay waaba ammaankii caadiga ahaa marka ammaanadu diinta aad bay u boorrisay in dadku ay ka soo baxaan ammaanadana waxaa soo hoosgelayaa dhammaan wadaa'ifta diinta islaamka ammaanada waxaa ka mid a waajibaadkii ilaahay addoommaduu ku aaminay ammaanada waxaa ka mid a haweenaydu aaminkaay aamintay ninka ay guursanayso ama ay guursatay oo farjigeeda ay ku aamintay oo nafteeda ay ku aamintay waa ammaanada la doonaya in lag soo baxo qaar culimmada ka midna waxay dhaheen ammaanada waxaa kaloo ka mid a qubayska waajibka ah oo shahwada timaada ku imaaday wixii la midkaa markii laga qubaysanaya xataa waa inaad si fican u dhammaystirtaa waa ammaano salaadaha soomka waxaasoo dhan waa ammaano naftaadu waa ammaano laguu dhiibtay mas-uuliyaddaada haysid waa ammaano laguu dhiibtay marka ammaanada in laga soo baxo ayaa waajib ah oo la doonaya haddii la dayacan waxay taa tusaale u tahay qiyaamihii oo soo dhow iyo adduunkoo gabagaba ku dhow dadku hadday ammaanada dayacaanna taa waxay tusaysaa in ay iimaankoodii ka been sheegeen sidaas daraaddeed waayada la yidhaahdo qof aan ammaanan lahayn iimaan ma lahan qur-aanka meelo badan baa ilaahay tabaaraka watacaala ku sheegay ammaanada ibnaljawsina wuxuu ka soo raray bacdulmufasiriin القرآن که امانه دو صدق آرورتی صدح و چی اینه کوچی ما دو امانه لو دو و چی بات کی یه فرایشی ولا يقول يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون وتخون أماناتكم حين غنسا واتشباتك هذا إلهي الرسول كيس خيانتك يانتد واتشباتك يكود ديران وتشي واتشي قال لباد يقيب تلباد يقران كتب معنها أمانة دا. waa wadiicadii caadiga ahayd ee aan naqaannay oo ahayd qof inaad alaab u dhiibatay oo tiraahdid waa kugu ammaano ee ihay inallaaha ya'murukum an tu'addu lammaanaati ilaa ahlihaa marka qofkeedii waa inaad u gudataa oo siisaaa ammaanadu kugu dhiibtay inna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin markuu ilaahay ka hadlaya haweeneydii wanaagsanayd ee wakhtigii nebi muuse ayadoo aabbaheed la hadlaysa ayaa waxay tidhi aabbaw ninkaasi noo shaqaalaysii ayadoo ujeedda nebi muuse maxaa yeelay sifaad wanaagsan ayuu leeyahay waa markii uu ariga u soo waraabiyey oo waxay tidhi qof la kiraysto ama la shaqaalaysto waxaa u fiican qof mas-uuliyaddaa loo dhiibiya ka soo baxayo awood leh haddana aaminah hadda marka ammaanadan waxaa laga wadaa cifada iyo dhawrsanaanta waana qaybta saddexaad oo ka soo roray ibnajowsi bacduulmufasiriin marka haweyneeda waxay ku tilmaantay muuse mid ah inuu awood leeyahay haddana uu dhowrsan yahay oo cafiif yahay alqawiy alamiin marka qof khaa'in ah shaqaya hawl kale looma dhiibto ammaanada laga soo baxo waxay ka mid tahay arrintaasi sifaadkii wanaagsanaa ee nebiyeeda ilaah iyo saalixiintii dadkii mu'miniinta ahaa walidaalika waa adiga qur-aanka ku arkay mar kasta innii lakum rasuulun amiin fattaqullaaha wa atiicuun sidaa waxaa yidhi nebi nuux nebi huud walidaalika nebi muusena waa isaga yidhi inii lakum rasuulun aamiin hadalladaasu kalen waxaa yidhi أنبيا على سيد الصالح يو شعيب نبي يوسف كذلك مؤمنين أنت إلهي أماني أمانة والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون أمانين إن كلود يوحي الله إجمالي كوا كصوب إلى أيام مؤمنين تلي بانئة إلى هنا وأمر ضد أمانة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي أتمنى أمانته وليتق الله ربه midkiin midka kale hadduu aamino ammaanada ha ka soo baxo ilaahayna ha ka cabsado rasuulkeenna waan amray calayhi salaatu wasalaam ammaanada ugudo oo ga soo bax qofkii ku aaminay qofka xataa hu khiyaamay adugu ah khiyaani oo ha ka faa'idaysan islaamku marka sida sarraysa ayuu yaqaanaa ammaanadoo la khiyaano waxay ka mid tahay walaalayaal calaamaadka nifaaqa uurka gaalnimada waxaa deliil u ah ammaanadoo la khiyaamo haddii la aaminuuu rasuulku yidhi calayhi salaatuwasalaam munaafaqa wuu khiyaamayaa naftiisu khiyaamayaa xoolihii loo dhiibto khiyaamayaa carruurtiisibuu khiyaamayaa dadkiula noolaabuu khiyaamayaa diintiisibuu khiyaamayaa ilaahaybuu khiyaamayaa rasuulkiisuu khiyaamayaa xataa xaaskiisuu khiyaamayaa marka qofka munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa khiyaano iyo ammaanodarro ammaanadoo la dayacana oo laga soo bixi waayo ama qof aan ku habboonayn loo dhiibo taasi waxay tusaale u tahay saacadda kiyaama inay soo dhowdahayaauaaa oo sheekaynaya maalin maalmaha ka mid ah saxaabadiisana dhex fadhiya ayaa nin reebaadiyaha u yimid ninkii ree baadiyaha hadlo wuxuu yidhi mata saaca saacadda qiyaamo goormay imaanaysaa rasuulka caleyehi salaatu wasalaam ninkii muuse fiirino hadalkiisa ayuu iska sii watay dadkiibaa isla hadla waxay dhaheen show rasuulku muusa maqlin su-aasha la weydiiyey qaarna waxay dhaheen wuu maqlay eddan buuse ka lahay laakiin nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuu maqlay jawaabtana dib buu dhigtay maadaamau hadal ku jiray marka qofka asaguo hadlaya هذا الكلام لغو ما كانوا مركو هذا الكيسات لما يستاء سؤال شيء هذا الكلام لغو كنا مركو النبي محمد عليه الصلاة والسلام ورن كي يشاكل ولما يجي أيوه حير كي سؤال شيء ويدينا يا أوي نرجعسو حاجة كسو يستاجو حير ها أنا يا رسول الله واكنا وايكن وحير النبي عليه الصلاة والسلام فإذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة سو يمو يدين ساعة قيامة قرط إيمانه ها أنا مركي لا ضيعه ساعة مركها سقبير وقت جهل كاسو كيمانية ninkii baa su-aal soo celiyay wuxuu yidh oo rasuulka ilah oo ammaanada see loo dayacaya markaasuu calayhi salaatu wasalaam sheegay haddii madaxnimada iyo arrinka iyo maamulka iyo hawl idaylkeed loo dhiibo qof aan ahal u ahayn oo munaasib u ahayn fantadirsacaaacadda sug waana xadiis saxiixobukhaari baawriyeyaxaaiguawaaabuu hurraaahalka marka rasuulka aleyhsalauwaalaaxadiikawxuuku sheegay maamulka iyo dowladnimada iyo hawl idaylkeed haddii loo dhiibo qof aan munaasab ku ahayn wuxuu sheegay rasuulka aleyihi salaatuwasalaam in ay qiyaamuhu dhacaya markaas u soo dhow yahay dowladdii haddii loo dhibo dad aan ku habboonayn qabiilkii haddii uu madax u noqdo nin aan ku habboonayn oo aan fiicnayn le-anna dadka kan ugu xun haddii lagu magacaabo sayid iyo waa kii fiicnaa iyo waa musiibo waana xilligeennaan arrimaha socda saa daraadeed rasuulka aleyihi salaatu wasalaam oa isaga sheegay aakhiru samanka iyo wakhtiga dambe waxaa imaanaya dad khaa'iniina oo dadku aaminayaan oo leeyihiin waa khatar ammaanada waa yaqaanaan haddana waa khaayinin kii ammaanada lahaana waxaa la leyahay wa khaayin yacnii wixii oodhan baa la dabagediyey taasuu rasuulkeenna caleyehi salaatu wasalaam sheegay waxaadna malaynaysaa in hadda aan ku jirno ama hordhaceedii aan ku jirnaba dadkeenna qaar ka mid a markay mas-uuliyadda isku dhiibiyaan waxay fiiriyaan qaarkood qabiil iyo waxaa la midka waxaad arkaysaa madaxnimadii iyo wasiirnimadii iyo arrimihii dadkuka dhexeeyeen in la leeyahey hebel u dhiiba lacagaa ka hele carruurtaa ka biishee waa meeshii dadka ugu sarraysay dadka wada fiirsanayeen ayaa saa loogu ciyaarayaa fantadiga saaca marka saacadda qiyaam iska sug dawladnimada oo keliya ma ahan xataa arrimihii diinta haddii loo dhiibo qof aan ku habboonayn oo diinta inu wax ka yaqaanaa la moodo fasaadku waa imaanayaa le-anna fasaadka inta badan laba meelood buu ka yimaadaa dawladnimada oo loo dhiibo qof aan ku fiicnayn oo dadkeeda aan ahayn fasaadku waa ka imaanaya وحبو ساس خو قصية دين تيو اللو دي بقف آن يداد آن مناسبة هاين وداد كيدا هاي حال كان فساد كو لأن اللبادة ساب برشود كو حريين يداد كو اللبادة هدي فسادان داد كي ولذلك علومات هو حاكمي هذا هدى اللو دي أي حماتو علوماتونا أي حمادان ضدك كوا حمادين لكن مدحد أي علوماتو وناك سيهين داد الشعب كان وناك سنانيا مركا اللبادة سوين قد تحدراه haddii labadaasii laga dhigto meel magac lagu raadiyo iyo maal hadda dadka kale maxamed moodaysaa dhibaata u soo hoiyatay dadkaa marka ammaanadu laga soo baxo iyoy iimaanku waa isku xidhan yihiin qofka iimaan rasmiga leh ayaa ammaanada ka soo baxa saaa daraadeed jaabir in cabdilaah oo saxaabadii nebi maxamed ka mid ah aleyihi salaatu wasalaam ayaa maalin hadlay oo wuxuu yidhi beriga nebi maxamed uu joogay alayeh isalaatu wasalaam howluhu waa la kala fahmay oo waa la kala garanayay xilligii ka dembeeyey قفقو حلو آمين تشري ضد كيسة هدو أن هلو دم هاي أو كريستاني هاي أم يهودي هاي وحاسوق بنايا ضد كيسة جاب روح يرمك أما ما أنت آمين مي عدنا إلا هبل يهبل ميانه ووقت نبي محمد الصحابة علي عليه الصلاة والسلام جاب روح الصحابة الرسول كم ولذلك النبي قال الشجع عليه الصلاة والسلام ويريه آخر سمن كأو حاسوب بحدونا إن إل اللي يراد قبيل هبل هبل يهبل بأمانة ويقانا بس cidkalmataqaanaammaan saa daraadeed rasuulku wuxuu yidhi xataa labadaas ama dadkaa la leeyahay reer hebel way u ammaana fiican yihiin ayagaa u xun a xaalad halisa marka meel la leeyahay reerkaas ama qabiilkaas dhan hebel iyo hebel baa ammaanada u yaqaano u fiican haddana laleeyahay ayagaaba u liitaba oo rasuulku leyahay kuwa ayagaa u liita ay ammaanayaan waa meel halisa weey annagu marka waxaan ku jirnaa xilli dembiyada laysku dhiirageliyo oo laleeyahay hebel waa fiican yahay halka ka sii wad bacdama loo naseexayn laha la dhihi lahaa waa dembi alla ka cabsoo ka har dembigaan waa ku sii dhiiragelinayaan waana arrin khalad ah oo caqliga iyo sharciga khaladku ah marka ammaanadu waa shay aaday diinteen uga hadashay adiladeena aad u badan yihiin ammaanadu laga soo baxana waa sifaadkii nebiyada ilaah iyo dadkii wanaagsanaha saalixiintaha marka waddadaa iyo dariiqaa wanaagsan aynu qaadno oo aynu raacno cumar binu cabdilcasiis waxaa u yimid nin uu soo diray nimankii gobollada madaxda ooga ahaa mid ka mid ah cumar oo amiirualmu'miniin ah oo madaxweynihii islaamka ahaa ayaa waxaa u yimid nin uu soo diray nimankii gobollada madaxda ooga ahaa ee wakiilada ooga ahaa mid ka mid uu soo diray dimishq ayuu ugu yimid goor hamayn ayuunu soo gaahay magaalada markuu cumar u soo galay ibni cabdilcasiis ayaa cumar amar wuxuu ku bixiyey in la shido oo la ifiyo shamac si enloogu arko waraaqdao loogu akhriyo oo meesha u ifiso markii shamc la daaray oo meeshii oo dhan iftay la fadhiyey ayuu wuxuu gudo galay inuu waraysto cumar ibnu cabdialcasiis ninkii waraaqda u keenay ee ka socday guddoomiyaashii gobollada mid ka mid a wuxuuna ka waraysanayaa xaaladda muslimiinta meeshuu ka yimid magaaladuu ka yimid sidai ay dadku u nool yihiin nimanka halkaa xukuma say dadka oo la dhaqmaan badeecada sicirkeeda ayuu weyddiiyey wuxuu kale weydiiyey carruurtii muhaajiriinta iyo ansaarta see loola dhaqmaa dadka musaafiriinta ee fuqarada see loola dhaqmaa xaaladahaaso dhan buu warsaday wuxuu kaloo weydiiyey qof walboo muslima xaqiisa ma helaa ma jirtaa qof ka cabanaya nimanka madaxda ee xukuma ama dulmi lagu sameeyey ma jiraa adugu howlihii o dhan buu ka warsaday mid yar iyo mid weyn buu ka warsaday oo weydiiyey ilaa uu ka faaruqnoqday wax kasta uu weydiiyey oo uga jawaabay le'anna waa nin amiira waqhtigiisi cadaaladdaa faaftay waa nin la xisaabtamaya nimanka uu gobollada u dhiibto ee la shaqaynaya waa nin u dhimrinaya muslimiinta iyo dadka xukumo وان دوني عدالة انو و عمر بن عبد العزيز رضي الله تعالى عنه سؤالي مر كفار ايا نكي سؤال سعلي عمر بن عبد العزيز اي سؤال ويتي او حيري يا امير المؤمنين ادو حالة دادة كورن عرور تادي اهل ككورن دادك اما مشي حالة كورن يقويسك كوا صور صدي سؤال شامرك اللي ويدي عمر بن عبد العزيز شمعي افهي هورتو وفين وفينيستاها شمع كروي ير او تبعانه أه. oo if sidaa u badan aan lahayn ayuu daaray kii hore intuu damiyey markaasuu wuxuu yidhi waxaad jeceshahay u weydiye xaaladiisuu warsaday wuu uga warramay wax kastoo weydiyaynoouga jawaabay ninkii baa wuxuu yidhi cajab ayaa arkay iyo waxaan la yaabo yaa amiiraalmu'miniin waxaan ku arkay arrin adoo samaynaya kumana arag adoo hadda ka hor samaynaya markaasuu wuxuu yidhi wamaa huwa oo waxaad igu aragtay muxuu yahay markaasuu wuxuu yidhi shamicii hore waa demiysay mid kaloo if aan lahaynna waad noo daartay markaan su'aasha adiga xaaladdaada ku warsaday marka labada shamca maxay ku kala duwan yihiin labada su'aaloodna maxay ku kala duwan yihiin tii anigu aan ku weydiiyey tii adigu aadi weyddiisay markaasuu jawaabay oo wuxuu yidhi addoonkii ilaahyow shamacii hore ee if ka badnaa ee markai hore aan daarannay waraaqdaa waddayna aad ku akhrinaynay wuxuu ka mid ahaa maalka aan muslimiinta u hayo baytulmaalka ayuu ka tirsanaa muslimiintuu ka dhexeeyoo iska lahaa anigu ma lahayn muslimiinta xaaladdoodiina maadaama aan ku weyddiinayay arrimahoodana waxaan daaray wixii ku habboonaa oo ah in waraaqdooda lagu akhriyo shamaca ifka badan oo baytulmaalka ka tirsan ayuuna arrintaasi noqotay wuxuu ku fiicnaa li-anna xaaladdii muslimiintaaan kaa warsanaya shamacaanna wuxuu ka mid yahay maalka muslimiintaaan u hayo maadaama xaaladdoodii aan kaa warsanayo oo ku weyddiinayo waxay noqotay inaan asaga shido li'anna xaalad caam ah ayaan ku weyddiiyey marka maalkii caamkaha marka waa inaan u isticmaalaa shamacaas ayuunu noqday laakiin dantayda khaaska ii ah markaadii weyddiisay oo naftayda iyo ehelkayga iyo carruurtayda iyo waxayga iyo qoyskayga markaadii weyddiisay hawshu waxay noqotay xaalad aniga ii khaasa marka maalka dadka aan u hayo oo ma isticmaali karo danahayga khaaska ah marka waxay noqotay wax anigu aan gaar u leeyahay inaan markaa isticmaalo oo dantayda u isticmaalo shamacaan tabcaanka aad aragtay ad la yaaban tahay ayuunu noqday shamacaa horena muslimiintaa iska leh dantoodii markaan ugu dhammeeyeyna waan damiyey le-ana allah igu xisaabinayee dantaydiiyo xaaladayda khaaskayaa markaad weyddiisana dee xaq ma ahan in aan u isticmaalo danahyga khaaskaa xoolaha dadka ka dhexeeya waa shamaca yarkaa malaayin lacagay dhunsadaan oo ay ku tuntaan oo ay ku ciyaaraan dadkeenna maanta jooga qaar ka mid a asaguna shamacaas ayuu iska ilaalinaya yarkaa ee rakhiiska aad garanaysaan hamacayarkalaibsado marka dantayda khaaska waxaan u isticmaalayaa xoolahayga anuga gaarka u leeyahay xoolahayga gaarka wuxuu noqday markaa shamacaan yarkaa saasay xaaladdu ku gela duwan tahay buu yidhi baleeg cadaaladda iyo is-ilaalinta cumar ibni cabdilcasiis raxmatullaahi tacaala calayh waa qiso aad u cajiib ah waa inaanu ku cibro qaadan ay waajib tahay xoolaha dadkaaad u haysid adigu iskama lihid dantaada gaarka uma isticmaali kartid waa inaad u isticmaashaa oo ku bixisaa danta dadka iyo dalka laakiin haddaad u isticmaasha danahada khaaskaa xoolihii dadka ka wada dhexeeyey waa musiibo walaalayaad qofka sidaa samaynayna aakhiran ku weynayn wuusoo dareensanay in laga dambeeyo xisaabay ka dambayso laakiin cumar ibni cabdilcasiis wuxuu dareemay inay xisaabay ka dambayso hadduu maanta maalka iska cuno o iskaga raaxaysto haddaa cidna ku xisaabin mayso cidna u qabsan mayso asagaa madaxweynihiia waa awoodda iska leh laakiin awooddiisa ma fiirina wuxuu fiiriyey awoodda ilaahay tabaaraka watacaala ilaahay inuu xisaabinayo ilaahay inuu u jeedo ilaahay inuu arkayo ilaahay inuu ka awood badan yahay ayuu dareemay marka cumare cabdilcasiis taas <muchas> waxay ku keentay inuu iska ilaaliya xoolihii muslimiinta inuu cuno oo u danihiisa khaaska u isticmaalo iyaduna xataa shay yar oo agteenna rakhiiska ah uu shaygu yahay oo shamaca yarkaa leyfsanayo ee lacagta yartaa jooga ah madaxdae adduunka maanta joogtana ama kuwo soo maray xoolihii dadka iyo shacabka ayay iska cuneen oo danhooda khaaska u isticmaaleen waxaadarkaysaa lacag ay dawlad soo siisay oo la yidhi agoon <imitation> ha la siiyo oo iskool agoon <imitation> ha loogu dhiso meelay wax ku bartaan oo ay seexdaan oo wax ka cunaan oo lacaglaana ha loogu dhisaa laleeyahay markii meeshii la dhiso ninkii wasiirkaa amba xildhibaanka carruurtiisu geysanayaa kuwii masaakiinta agoontaa waxba haysanaa jidkaasay iska farfadhiyaan oo dhibaatadu ay ku haysataa kuwaasi mwayse ka cabsanayn inuu ilaahay la xisaabtami doono kuwaasi maysa ogayn inay ka dambayso maalin aysan fakan doonin muwayse garanayn markay cunayaan agoonta xoolahooda masaakiinta fuqarada xoolaha dadka ka wada dhexey markay cunayaan dantooda qaarka u isticmaalayaan muwayse kuwaasi garanayn maalinta soo socota muweyse ogeyn haddii adduunka lala xisaabtami waayey in aakhira lala xisaabtami doono laga qaadi doono xoolahay gurubsadeen ee muslimka iyo bili'aadankay ka wada dhexeeyey ee masaakiintu lahaayeen ee ayagu jeebka gashadeen xisaabta ilaahay waa adag tahay wuu qofkaa la xisaabtami doono marka xoolaha bili'aadanku kuu dhiibteen ay kugu ammaanaysteen oo dadka ka dhaxeeya oo maaragtay baytulmaalkii ka mid a oo xoolihii muslimiinta ah waa inaadan u isticmaalin wax adiga haaska ku ah wax adiga khaaska kuu ah xoolahaada gaarkaad u leedahay u isticmaal ha iskugu taabano ha iskugu tegin xoolaha dadka ka dhexeeya maxaa yeele khaa'innimo weya taas waa khainnimo meeshu ugu dambaysay maxaa yeel masaakiinta hadaad khiyaantid fuqarrada haddaad khiyaantid xoolahoodii aad dhinac marsatid agoonta xoolahoodi aad dhinac marsatid waxay taa la mid taay ina ilahay khiyaantay oo rasuulkiisa khiyaantay oo diinta aad khiyaantay oo naftaad aad khiyaantay marka waddada saxdaa ee islaamku tilmaamay inaan qaadno weeye taasoo cumar ibnu cabdilcasiis u ku taagnaa radiallahu tacaala canu ammaanada yaadna sahlan walaalayaal meel kastaba ha gashay ammaana yaadna sahlan hadalkuu lagugu aaminay lagugu siraystay ee lagugu qarsaday waa inaada faafin lacagta iyo maalka kalee lagu dhiibtay waa inaada daycin naftaada ilaahay kugu ammaansaday waa inaada daycin oo aada ku xadgudbin oo aadad dilin xumaankanaadad ku samayn carruurtaada waa ammaano ilaahay kuu dhiibtay waa inaada dayicin xaaskaada ilaahay waa ammaanuhu kuu dhiibtay waa inaada dayicin danta guud eaad haysid ee mas-uulkaad ka tahay ama xildhibaan ahow ama wasiir ahow ama madax kale ehew ama suldaan ahow ama ganacsi ku jir waxaasoo dhan waa ammaana ilaahay kuu dhiibtay ilaahay baana kaala xisaabtamaya wejigeedii waddadeedii waa inaad ku bixisaa oaad ooga soo baxdaa markaasaad noqonaysaa ammaano dhawre haddaad meel kala geysid oo jidkeedii ka leexisid خائن الوطن بان نغان إسا تاسوي كسي هور ريسي إنا إلهي خيانتي رسولك خيانتي دين تاد خيانتي نفت تاد خيانتي مركا أمانة دانك سواب بحنو سيدا سلاة لو كقرب واجب نوغو تهي بان أمانة دان واجب نوغو نسأل الله سلامة في الدنيا والآخرة